مسؤولين كترسن دولت جبلات كجل مدو جايا وضو كردك حد جاي مجال ذا قال كعيو حرونتا جبل كمدو بحنا مسؤولين تانه جامين اي قدوميا هدق مدا قال كعيو عبد الرحمن الشيخ حسن او اي وهليان كحجين كيس محمد عبد علمي يقار كمدا حلبان نضا قلها ديجان كا وضد نيانا كمدا هو دوين كمجال ذا قال كعيو ادبان بربرين تلاقو سمي اسلام اركاننا لاقو فريو دوين ككلا وين مجال ذا قال كعيو dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Galkacyo iyo ganacsatada suuqa waxana qorshahan uu yahay mid lagu soo celinayo istaraatiijiyada magaalada Galkacyo gaar ahaan qaybaha wadooyinka waliba kuwa ka baxa suuqyada magaalada Galkacyo xubniye ka qayb galay dhagax dhigan oo uu ku jiro gudoomiyaha degmada Galkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa halkaas siyaabooyin kala duwan uga hadlay iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda suuqa magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug qadan jooda baan lagu bixiyay dad baa ka shaqeeyay maayirkuna kuma sii hay ee golaha deegaanka shaqada ay qabteen waxaan rajaynayaa inay gaarto suuqa dhamaantiis anaguna dadaalka aan sameeyay waa sii badin doonaa baa salaam adan ka madaxweynaha dawladda hoose oo maanta meesha noo dhagax dhigaysa interlog ah soo celinta bilicda magaalada iyo suuqa hadana ay ganacsada deegaanka markasa waxaan diyaar u nahay aan ka shaqeyno soo celinta iyo nadaafada iyo bilicda deegaanka ee wadadan oo magaalada dhaxdiye ee dhaxbartanje oo gobolka Mudug gaar ahaan Galkacyo oo suuqa ganacsiga ee waliba meel raas in sheegada in badan uneen ka ganacsadaani oo waliba haayti meel dheege iyo qajajag iyo isku haado jirtay dhowrka sano oo roogni oo hatana geeka interlog la saarahay iyadeeda aan ka faraxsanna ganacsatada bulshada magaalada ana mayna handhawayna iyadeeda handhawayna mayna eediyadan ka faraxsanna intii hadda ka horaytay inuu roogni oo nidaamka noocan ma arag jarna maayarku usbuu hadda kooyay oo nidaamkan wadamay balana insha Allah Ilaahay garabka gala maamulka isuun mayleena hadhawaw dadka may buuha waa iska dhah suugni laakiinahu anti geeka la isku aragay oo may buuha la sursurmi ma sursurmi jarna maamulki may balana suuna isbarasho wanaagsan i wada shaqayn wanaagsan yalla runtii arintan hadii aan idinku hoggaamin lahayn waad wax ka qabanaysaa ma jirto waan kaga mahadcelinayaa hoggaamintiina bilicda suuqa aragti soo jeedintii dowladdiina hoose ee aad idinku adhisateen aad idinku kaga sii horeysaan bilicdi iyo wanaageena ka shaqaysaan aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa ganacsata sharafta badan runtii de anaga farxad weyn bay noo tahay inaan haysano ganacsata anagana hoggaaminaysa runtii wax weyn bay noo tahay mar kale iyo mar kale waan kaga mahadcelinaynaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadaalkan Ilaahay inuu noo suurtageliyo oo sida aan u soconay hadafkan Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo shaqada aan qabanayna dhamaanteenda runtii waxa dad muslim aanahay muhiimadda weyn waxa weynaan Ilaahay darti u qabano shaqada ahayno guusha aakhiray adduunka ayay ka iimaaneysa marka insha Allah ta'ala markala iyo markala waxaan ku baraarujinay dhamaan suuqa qaybiisa kala duwan in interlog aan u noqdo mid kala gaara suuqa dhamaantiis runtii masuuliyadda amaanta nimid waxyaalaha aan ku fakarayno ugu weyna talaabooyin karmeen aqaano Umar Guuxraadiya iyo TV-ga City Jowhar.